الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. معي محمد سياد عبدي. إلهي سبحانه وتعالى يا مهسكلة ولا ليال إلهي أمد علينا ولا لها محمد الله يرى ليرتا صوماليات. أنا قا نكي أسبوع اللي صار ده في لوتر تي ده ليرتا نودون كده ليرتا صوماليات وحنوش يجي يا ده ليرتا مربوي جوان وقنا باقيا إلهي سبحانه وتعالى نمعين كفرها بدن كل الدوان وسيني سبحانه وتعالى إنه عيسى أركان مرة ربنا يترك هذا يترك هذا إنه خوكان عاني إيش كديان سبب تنسى ولا هنا حويان أدي واد وجود دام لنيرت مرة ربنا تهربته مرة ربنا لبعتوين كل الدوان كو خبصنا يبطل هذا يود ما شيء شيء مرك تاس عم بابا ودر يعني أنا تاس مرة ربنا كون تومان sida uu dhagnuulna arintay qaataanay ayagu ka fikiray oo aqal baad eegsanayo inay ka waanto maan dhalinyarta dhalinyarta maran hawaabiyo ee khaldo ee ku booriyo ee ku dhirigeliyo tahriib tahriibkan waa la socotaan dhibaatooyinka kasoo dhashay ee hadda ka socdo intaas oo sanana ay waa la wadaa arintaas waxaan uga digaynaa dhalinyarta Soomaalida inay ka fiirsadaan oo ay si fiican oga baaran degan oo mar kale iyo mar isheegay aan lagu halaagin oo lagu khaldin arintaasan in ku baaqayna waxaan kale oo baaqayna oo baaq u dirayna dhalinyarta ficilada xun geysta mar walba sababtan ay tahay daroogada ku badatay meelaha ay dhalinyarta joogaan dad baa lacag ka raadiya oo ka ganacsada oo maranse oo marin hawaabaan mustaqbalka lagu burburo marka waxaan leenahay dhalinyartaas la marin hawaabinayo daroogadaas lagu khaldiyo waxaa ka dhashay dhaqamadan ku soo batay soomaalida la socotaan faraha badan ee kala duwan marka hadday dhibaatooyinka isbitaalka keenaan waa daroogada daroogada marka mar walba sidii looga hortagi lahaa oo loo xakameyn lahaa oo dalka iyo isheega dadkaba looga nadiifin lahaa waa arrin u baahan in lala kaashado dadka maamulka hayo sida dowladda oo kale iyo aqoonyahanka anaa kaasho u baahan arintaasna waxa uu baaq uga dareenaa dadkaas xalalka haya inay gacan weyn ka geystaan sida arintaasii to looga taageer la dhalinyarta laga caawin lahaa walaalayaal waxa kaloo aan jira la socotaan oo aad ka dharagsantihiin meel walba joogtaan soomaalida khaas ahaan soomaalida meel walba joogtaan dhibaatooyinka jira ilmaha xadayo wixii ka bilowdo dhowr bilood ilaa iyo dhowr toban jir kow toban jir sagaal jir oo anigoo lafteyda qisooyinka aan la kulmo waxaa ka mid ahaa nin aan ku qiyaasna wiil lix bilood inuu jir aan ku qiyaasna da-iisa yaa qisaas aan uusoo martay nairobi nuu qabsatay qaabka loo xada markaad fiirisana qaab aada malaysan karta maaha tusaale markaan hal iyo laba soo qaadano qaabka ilmaha loo xado waxaa weeyaan haddii canugii dad baa ku aamineysaa suuqii baad gabadhii iska aadaysaa gabadhii markay suuqii iska aado oo gabadhii ku meeshan waxaa ka shaqeeya dad madow ah ama jareer ah ninba suuq u aqaano dadkaasi aa ku aamintay suuqii baad aaday saacad laba saacad ku maqnaatay qofti taxi bay u yeeranaysaa xijaabiisa kale waa xiranaysaa indhahana waa xiranaysaa canugina saasay ayay ugu fudaanaysaa inay la tagto marka qaabo badan oo sahlan oo dhalinyarta lagu hagaajiro dhowr jeer bay nagu soo martay hadda magaalada haddaan joognay nairobi qaababkii markaad fiiriso ilmihii markii la xada hage la geynaya ilmihii markii la xada waxaa la geynayaa meelo kala duwan baa la geynayaa dad baa waxay sameeyaan ba ilmihii intay qaadaan bay sii karaystaan dad ku tuugsado oo canuga soomaaliga ninka soomaaliga markuu arkay mas gabadha soomaalida gabadhan canugan xambaarsan soomaaliga nin walba soomaaliga wuu istaagayaa wuxuu isku dayayay inuu bal wax ka caawiyo canugina waa qofti waa qof indha xiran canugun baa soomaali ah qofki ma aha soomaali waa qof indha xiran oo xijaabiisa ka qaba bal muslimba ma aha waa qof muslim baan ahayn oo laga yaaba inuu diimahan kala haysto marka dhibaatooyinka taagan aad bay u badiyihiin waxaan xusanaynaa marka waalidiinta khaasatan nairobi joogo mar walba inay ilmahooda ay ka taxadaraan ay ish leer il dheer ay u lahaadaan si fiican uga baaraandayaan mar walba ay la socdaan إن شاء الله تعالى آدي أدب أمها سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.